ninka raadira waa nin degan akhlaaq leh social media hadii xitaa uu ka hadlay akhlaaq ku hadlo kawska haduu ku fiicnaado ana lacag ugu daraa isaga kelna aan ka soo korkoco oo aan ku dhaw waxaan ku riiq riyooday say igu sameen leed oo xawaaba inta drabtay sariirta xageedey ah naciim qof aan shaqo tagay in marabaani taasna ku imaaday haye inta say ka bilaabi lahayd naciimoy sagaal saacadood ay jirtaa South Africa haye waliba naciimoy sanad kale la jeeran tagaa South Africa waaw ana ku rinoor miyey inaan soo raaxaystaan kuugu imaaday raaxada diyaar ma u tahay doofinaayo caruurna kuma dhalaayo oo liidina iska bedelan kuugu imaanaya habidkayga maadaaqa misana soo dhoofayo adiga energy in lagu sii u baahanay adiga imaanayso oo tikidkaaga soo dhiibanayso ha nina quruxsanaynahay soo qabanin lacag uma soo